waxaan u soo dheeri arrinta aragoosada duwe baan kuwadahadalnay isaga waxaan idhi baasha ma heli kartid dadkanta gara waa ku ballan iyada daraaddeedaan weyn inay usoo degdegi warqaddii qor maani qori maayo warqad degreed horaan hore qor qori maysid miy ahaa boqola taagtaag dad aan marti ugu nahay ma jirtaan ku yidhi aragoosana waa rabay diyaaradda kuwaadna darar baara wixii kalena meesha dhooban yihi iyadana waa rarayna oo hore u soconaysa bad inaan ka xiranna ama bad marka la xirayo soo in maraakiibta shariifka horta ku jirto badda laga sifeeyo maaha soo in dowladda soomaaliya waddanka joogto maaha soo maaha markaa dadka dadakan badda ka shaqeysa in meel lagu jeeyo maaha oo la jeeyo baashas loo gado dhaqaale loo abuuro la ciidameeyo soo maaha baddii baan xirayo kuri waa siyaasad fog bay ahayd marka madaxweynaha ku-xigeenka intka wada halloori wada war anagu wax kuma jiro waxbaa lai sheegi kara wax kuma jiro allahi kaal hadda badnayna kama xira aragoosadii inta la raray waa la raray inta kale taa boqola taagtaag bay taagan tahay aeroboorkuna wuxuu ku yaallaa boqola taagtaag aeroboor hadda meel loo aadayo kareeto oo la baryayo maaha iyadoo halkaasina ku socoto ayl wadadii lixiraatan kilomitri bar waa timar kore la dhisa laba kilomitri bar waxaa dhiseysa hay-adda dhaay toban kilomitr waxaa dhiseysa qoladaakiin waxay mooda inay inoo taataabayna waa ku ilaashanaynaa sidii ku kulmiya udhiso kale haday udhisi waayaan ka yeelimayna waa ku ilaashanayna waxaa haraya ilaa 3 kilomitr inta muhiimka oo qarka ah oo haddii subaxdii intii la seexdo intay cadaanka iyo dadka shaqaalaha kul intay ay wada seexdaan oo kulunka ka cunaan oo xeebta la joogo oo laga shaqaysto subaxdii gar loga shaqeyn karo maxaa yeelay 2 saac iyo wax yar baan anagu soconay intaan dangorya ka baxnay dangorya iyo meesha la yihaahdo wax aan la yaabay baan usocon hadda waxaanu reer eyl waa soo shiray soo ballannay qaaraan baa la ururinayaa aragoosadan saaraynaa kalluunkan saaraynaa arigan saarayna barwaaqadaa maanta joogta nabadoonnow wadayaalow haddaynan ka faa'iidaysan inama soo marayso jaaniska socon mayso inuu cabdiwalle erbo inuu wadadaa dhiso dhisi mayso waa ba ujeedaa tii caadiga ahayd gaarida ku dhegan tahay gaalku wuxuu sidaas kale meeshu rabo hadduu meeshu rabo la diido wax soconaya ma jiraan wadadaasaan u dhisan lahayn reel waa kasoo balaaday aniguna waxaan wadada ahayn hadda ka shaqeynay shaqooyinkayga khaaska ahaa dad baa la wareegay waxaan ka shaqeynayaa horumarka degaankeenna hadduu taa degaanka tax laga qabanayo iyo hadday tahay taa wadada nimankii heelwasaasan kusoo ballan sidii labada arrimood oo inoo yaalla aynu ugu tashan lahayn wadada iyo degaanka oo aynu u qabsan lahayn ayaa la rabaa ayl waa magaaladeenni waa xudunteenni waa wadnaheenni waa dekedeenni meel kale ma haysano nimankaa marba hadda wax lagula hadlay lacagta 2 milyan aynu hala gelsho dekeda macmalkeed hala gelin meel kale ma haysano waa meeshii doyaha markaan badda boosasan jirin aynu hana kala soo degi jirnay baddaas iyo barwaaqada taalla nau malayn kara mayso hadda gaariga kalluun baa ka baxa wadan kalluun kiishaa la soo qabtay baa wada saaran aan hadiyad u wada wadaa dowladdii oo dhan hadiyad u saaran iyo samadiiba taasi halkaas weeye xoolahana waxaa laga ururinayaa degaanka oo dhan baa laga ururinaya waa la suxul saaray 3 kilomitr markay u baato 500 kun oo dollar 600 kun oo dollar baa ku filan qaaraankii horeto la bixiyey waa jiraayo 50 kun oo dollar madaxweynka ayaa toro bixiyey uu sheegay waa bixiyey oo lacagta halka wax fiican baa ururay taasaan dabada usii qabanayna nimiyo waxaan war kusoo kufinayaa galaadku kamid boo dhihi doonaa shirkiina shir barakale allah idinka dhigo beel khayr baatina allah idin barakeeya amiin midnimadiina iyo wanaagiina isdabasaagiina nabadoonadiinana allah idinku hagaajiyo shirka guudna isugu tago oo midnimo iyo wanaag iyo waxhaystar baad wax ku tihiin allah idin fududeeya degaankeenaasna degaan nabada oo khayr qaba allah ka dhigo.